waxa runtii muhiimadu ay tahay barakacayaal waliba xoog lagu barakaciyey ayaa laga hadlayaa iyo dad qaxootiya oo ina soo magan galay oo wadamo kale ka yimid oo waddankeena jooga marka bal kuwaas iyo shuruucdooda iyo soo dhoweyntooda iyo martigelintooda waxyaabo qaanuun qawaaniinta caalamiga ay u yaalla oo inagu qasbayna way jiraan dhaqankeenna oo soo dhoweynta dadka iyo martigelinta dadka martida ana isagana meel buu inoo joogaa diinteenna islaamka oo xaniifka iyadana aan ognahay qofka kusoo magan gala martida ku ah sida loo karaameeyo iyadana ay ku caddahay intaas oo shuruuc laga dhigay waxaan rajayneynaa sida wasiirku sheegay inay kasoo bixi doonto waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago kuweena soomaalida barakacayaasha waxaan ka hadlaa kuwa gudaha ah runtii oo numberka hadda uu sheegay wasiirku oo ilaa 3 milyan hadda si cagcagaynaya uu yahay number ku cabsi gelinaya 3 milyan oo qof oo soomaaliya oo xoog uga soo baxay yacni khiyaarkooda kuma iman ama colaadi kasoo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac kasoo cararo waa force oo lasoo qasbay laakiin khiyaarkiisa kumasuu soo guurin meesha kuma soo degin 3 milyan ama ku dhawaadka 3 milyan waxaa ay cabsi gelinayaan amniga waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran marka kuwaas waa folkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin waa mustaqbalkii ummadda soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel u aadaan la garanayn waxaa intaa kasii daran waa meelaha ay ka adeegtaan qolyaha nabadgelyada ka shaqeeya nabadgelyo darada ka shaqeeya ee soo qixiyey qaar ka mid ah meelaha ay ka adeegtaan ayaa ka mid ah maxaa jiraa sidoodaba meelaha laysku khilaafsan yahay ee dagaaladu ka dhacaan meelaha dadku ay tabar daran yihiin baahiyaha ka jiraan meelahaas waay meelaha dhallinyarada laga kaxaysto oo dadka waxyaaba yarar oon micno lahayn lagu kaxaysto laakiin dadka noloshoodu fiican tahay oo guryahooda degan oo wax baranaya oo waalidkii iyo aabihii hooyadii ilmaha ay hareeraha ka taagan yihiin way adag tahay in layska kaxaysaa waa meelaha falalka jarimooyinka waaweyn ay ka dhacaan ee kufsigu ka dhaco uu ka mid yahay ee dhibaatadu ay ka dhacda way marka waxaa ku lamaan dhibaatooyinkaas mustaqbalka taabanaya dalkeenna waxaa ku lamaan dhibaatooyin amin darro oo aada iyo aada u culus ayaa ku lamaan intaa keliya waan aragnay laakiin waxaa jira oo kale kumanaan kale iyagana oo maalin walba kuwan gudaha ay usoo cararayna dibadda u carara haddaad dib ugu laabato adiga keliga inta qof ee inta loo hanjabay isagoo ganacsanaya dukaanka intuu iska xiray cararay inta qof ee isagoo shaqaysanaya oo xafiis jooga inta loo hanjabay cararay oo waddankan ka baxay marka
ودبات رنتي أدوين وحل أباهن وحرجيني يا فديجني إنه كان حل ذلك هاس مستقبل كذا سيل وحلنا يا بل تلوين إلا كان دبات هذا كله وكاني وحاكم إذا نقاله سامين تقولي وحدك تين سومالي ده نقاله هذا مين اللي وحو والله بس شيء وحولها إيوه ee agriculture ka beeraha dadka adaragtaan ee hada xamar jooga ee laga yaabo inay 2 million ku dhawayeen million iyo 800 wax la mid ah badankoodu waxay ahaayeen dadkii beeralaydaha ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka soo ka qayb qaadan jiray ayay ahaayeen marka way ka soo tageen wax soo saarkii markaa uu istaagay beerihii iyo dhulkii beerahoodu ka hayaan waxa laga yaabaa inay geedo ka baxeen oo sidoo iska yihiin cidna beerneyn hadda hadii lala yimaado qorshe waxa adag xataa dadka in dib loo celiyo aad ayuu adagtahay dadka xerooyinka hadda ka buuxa magaalada Muqdisho hadii xataa wasiiro wax kasta loo sameeyo waxaa aad u adag in la celiyo meeshan uu ku dhashay uu ku koray uu ku weynaaday waa reexa mar hadda beerihii ma yaqaanaba mana samee yaqaano mana beer yaqaano mana fal yaqaano hadda beer marka in qorshe kale loo raadiyo maahane kaale beertii ku noqo beertu aabihii hooyadii ay samaysan jireen ay falan jireen hadda inuu falan doono umalayn maayo marka maba lagu karayaba in meeshii tago xuluusha kumeel gaarka loo sameeyo lacag loo tuuro ee socota waxaa dhici kartaa dee dhinac dad baa lagu badbaadinayaa oo qoysas baa biil ku hela way fiican tahay waa la soo dhoweynayaa laakiin mustaqbalka waxaa dhici karta inay ay keento in dhaqankii bedelmo oo dhaqan cash ay yeeshaan dadkii consumption ka dadka iyo behaviorkii inuu isbedel marka dadkii lacagu bay sugayaan hadda inay soo shaqaystaanba ma rabaa baa noocaas inay noqoto marka dambe dadkana hard workers ay ahaayeen dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oo beero fashaan kadibna waxaas ay la soo baxaan gacantooda kula soo baxaan isticmaalo cuno ayay ahaayeen laakiin marka la yidhaahdo cash baa lagu tuurayaa dhalalow $20 baa soo dhacday $30 baa soo dhacday way adkaanaysaa inuu qof intu dib ugu laabto inuu hawshay cusladi inuu dib u galo inay aad adag tahay laga yaaba saa darteed waxaan u baahannahay xal dadkaas soomaaliyeed lagu xalinayo xalkaas oo dhaqaalaha qayb ka qaadanaya waa laga fiirinayaa dhinaca dhaqaalaha dhinaca amniga iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda marka human security-ga guud ahaan in laga fiiriyo waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada especially dadkaas yaryar ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin intrakoobkoodana socdo hadba sidii dowladdu wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado guud ahaan bulshaduna ay ka wada qayb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safegareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda soomaaliyeed intaa marka laga tago waxaa muhiim ah in ay joogsadaan asbaabaha ay u qaxayaan dadku taasaa muhiim ah maxay dadku u qaxayaan dagaalka waa midka ugu weyn ka labaad waa abaaraha oo climate change iyo
بروبلم كجيران هدا أجنهاي أي أساس ويهين مدك كوبادو حال روا إليه مركا أي كبر قنيس وحنا كسو بر قنيس إن الحرو وحكوكا إن علاضه يستأجن علاضه هدا حدا إنه هذا الصمالين هاي وليين بدقال يا علاض واسكيو سو جيرني ميدل كو روا ورها كلبا ميد فقط هدي اي وبحسن وايان اي لا بحسن وايان غريهود اي نبات كو جوغي وايان دينتودنا اي لا بحسن وايان تا وحاو اي مركا وحاو يالا اي واين استفاعان انو كدورينا ارنتاس أي دولة دينو حي دورتي إن اللي قام مارمان تهاي إن دجال القاضو سيلو جوجيو دباتن سيلو جوجيو دجال أو أساس كيسو هي humanity ولي قام مارك سيدا هذا بقى دجال حقا وحبي سوء humanity يبني آدم نيم أيه بي سوء وحلا إيه لعلنا يكو حرمته marka dadka loo ilaalinayo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo aqligooda iyo diintooda ugu horeeyso marka loo ilaalinayo dagaalkaasi waa humanity way waa dagaal loo galaayo ilaahay dirtiis si loo badbaadiyo bani aadamka hadii dadkeena ay ku baxsan waayeen guriyoodii oo laga yaabo hadda in badan oo inaga mid ah oo wax dambi ay galaan hadii la weydiiyo war maxaad gashay aan ka jawaabi karin oo guriyuhu aan tagi karin baa hadda meelaha fadhiya toban qof oo Soomaali ah oo waliba dadka eliitka haday isu yimaadaan ugu yaraan hal labo saddex aan guriyuhu tagi karin oo kooyin baa jooga maanta magaalada Muqdisho wax ay galeen ee cid ay wax u geysteen ma jiro waan iska dilayaa marka guriyoodii ku amaan heli waayeen hataa gaalada oo aan muslimiin ahayn ilaahay wuxuu yidhi laa yanhaakum allahu ani alladhiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabarruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin kol haddii aad gurigaagana aysan ammaankaaga uu ku siinayo diintaada iyo dhaqankaaga iyo isku soo dhowaanayn lam yuqaatilukum fi ddiin yacni inaad muslim tahay kuulama dagaalamaayo walam yukhrijuukum min diyaarikum gurihiinana idinkama bixinin marka ilaahay idinma diidaya inaad u baarinimo samaysaan ood la saaxiibtaan oo hadday waalid yihiin ama qaraabo yihiin aad xiriirisaan ilaahay idinma diidaya laakiin innamaa yanhaakum allahu can alladiina قاتلوكم في الدين أخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أنت ولوه لكن قف هذه قرية هي كنت إذن أتكون ولاته أقول قرية هي كمان ولا كرت يا قرية هي كمان ولا كرت دين بقوة استا قال باتا ور مسلم بانا ورد المسلم ما حق عضينك مساجد هرتي مثال مدري لا هي كده قف حكيش هذا اللي قاطع هرت سو كل إلهي القرآن كل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر مساجد يا عمرة مسلمين بعمره قف مسلمين بعمره مساجد كه سيسة مركا أسوى مساجد كه ولي وحليل وكردوني صلاة الصبح هذه كصوب حي سيج علي أسرت صوته كذي سيج علي صوب حي مساجد كورتيس إمثال ودري